xariga salaadinta xirxiran weli iyo tiifiyada xirxiran iyo siyaasiyiinta xirxiran dadkeennu malaa dee wax caadiya weli u haystaan dhegaheenna markay ka bateen xarigi waxaad moodaa inaynu la qabsanno wax caadiya aynu aragno laakiin waxaan leeyahay maaha wax caadiya maaha wax caadiya waa arrin u baahan in maalin walba laga hadlo waa arrin u baahan maalin walba in lagu cambaareeyo xukuumadda waayo qof baa xuquuqdiisii ama xorriyaddiisii waayey oo sifo sharciya daraa loogu haystaa muddo intaa leeg markaa tii baan maanta doonayaa inaan ka hadlo qodobka labaad ay raacaa waxa weeye siyaasiyiintii maalintii lawad maxkamadda la keenay laba dhacdo oo iyadana ku cusub saaxadda maalin walba dhacdo cusub bayn xukuumadda uga baranay ayaan iyadana arkay taana waxaan doonayaa in ummadda u soo bandhigo marka hore waxaan mar labaad iyo mar saddexaad cambaaraynayaa suldaanka ilaa imika xidhan tiifiyada xidhan tiifiga xidhan iyo idaacadda kale ee xidhan aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa waxaan leenahay war xarigu wax wanaagsan ma aha kulmiyow xarigu wax wanaagsan ma aha waanu wadaynaa maalin walbana waanu ka hadlaynaa hadduu ilaahay yidhaahdo waayo xeerarka iyo dastuurka labadaba way ka soo horjeedaa xarigooda maalintii dhoweyd ee aan maxkamadda galay waxaan u tegey si aan u dhegaysto eedda lagu eedaynayo nimankaa siyaasiyiinta xogeyaha ciyaarahee wadani tadhase yuusuf tadhase iyo guddoomiyaha gobolka maroodi jeex ee xisbiga wadani markaan gudaha galay intii aanu garsoor u iman dhacdo aad iyo aad aanu la yaabay oo sharci darro ah oo xeer jabina ayaan ku arkay marka dadka la fariisiyey fariistaan intaanu garsoor u iman ayaa waxaa dhacday inan yaro askariya ayaa wuxuu qaatay shandadii qareenmadii u doodayey nimankaasi siyaasiyiinta qareenkii ugu weynaa ayay qaateen shandadoodii waanu yaabnay halkaasay ku fatasheen ay ku baadheen waa inan yaro askari waxa weeye xeerka qareennadu ma ogola sida uu sheegayo qodobka labaatanaad dhowrsanaan ayay leeyihiin qareennadu qareennadu waa waxay ka mid yihiin garsoorkii ka mid yihiin markaa baadhistooda xeer baa ka reebay qodobka labaatanaad farqadiisa saddexaad arrinta aad iyo aad baan ula yaabay waana dhacday nagu cusub weligii maan arag nin qareena oo nin askarii baadhayo waayo dee xeer baastiyey marka arrintaas waa arrin nagu xun qareenadana waxaan leeyahay war arrimaha noocaasoo kale aha ka aamusina ilaahay quwaddiinni buu idinka qariyeeyey quwaddiinni waxa weeye wendey haddaa shaqo joojin samaysaan nidaamkaa garsoor kuma shaqayn maayo wendey dee waxaa lagaa rabaa intaanad xuquuqdan qofkan muwaadinkeed u doodayso dhacsan intaada horta marka hore aad dhacsato haddaynu maalin walba dhibaato dhacayso aynu arkayna ka aamusno dee nidaamkeenu nidaam dictator buu uxiibsiibanaya innagaana gacanteenna ku samaynay waxaan leeyahay wixii shuruucdu idiin bannaysay intaa in leeka saamixina arrintaa waan cambaaraynaynaa waxaanan leenahay welibana ha la dabagalo askarigii sidaa sameeyey garsooriyaha la horgeyey ayaan leeyahay anugu arrintaa ayaan laga hadhin waa dhacday nagu cusub oo iyadana warwarkeeda la weeye waxaa kaloona aad iyo aad ula yaab ninka mas-uulka ah ee xisbi mas-uulga ah ee eedaysana ee lasoo xidhay in katiinad lagu soo xidho maaha nin wax dilay oo dil loo haysta maaha waxa weeye waa nin eedaysana ah ma doonayo inaan anagu garsoorka gudihiisa galay iyo dacwadooda iyo waxaa waxaynu ka warsugaynaa garsooraha gacanta ka haya maxkamadda gacanta ku haysa sharcigaan iyo ogolayn in imika aan faahfaahiyo waxaan u daynayaa garsooraha
laakiinse waxaan leeyahay waa arrin bahdila wey, waa arrin bahdila in inta katiinad lagu soo xiro la soo jiido bahdil bay tilmaamaysaa. Arrinkaana waxaan leeyahay war dhaqan wanaagsan maaha, dhaqan wanaagsan maaha. Ha joojiso xukuumaddu, ha joojiso oo mas-uuliyiintu waa ay adaysanayaane. Ha laga daayo katiinada sharci darrada, niman baxsanaya maaha, waa niman mas-uuliyiina, waa niman eedaysanayaana, niman dembiilaya maaha. Hataa waxaan leeyahay ha laga daayo garsooraana xaq umalihii inaan wax ka sheego ama waxaan u sheego, xeer bay iga diiday. Laakiin hala codsi baan doonaya inaan u jeediyo. Codsigaan u jeedinaya waxa weeye, maadaama xeerarkeenu ogol yihiin, eeda lagu eedaynaya waxaan codsanaynaa nimankaa siyaasiyiinta ee garsoorka la hor keenay, waxaan codsanaynaa in loo ogolaado warbaahinta, in warbaahinta eedooda waxaa lagu eedaynayo in shacbiga Soomaaliland ay nala arkaan, shacbiga Soomaaliland inay nala arkaan sida dee adduunyada kale. Adduunyadu imaka qofku isagoo gurigiisa jooga ayaa ilmihiisa marka la xiro ama qof la xiro isagoo gurigiisa jooga muraayadda ka daawada oo halkaa dacwadda ka dhagaysta oo waxa lagu eedaynaya uu halkaa ka dhagaysta oo xulka xukunka halkaa ka arkaa si maxkamadana jaamka looga yareeyo iyo culayska sida dacwadaha siyaasadaba ay u soo bandhigtaan ee eedeeda iyo istifaac iyo aynu arkayno ee warbaahinta looga sii daayo. Tanna waxaan codsanaynaa in loo ogolaado warbaahinta si ay ummadda ugu baahiso eeda la daba wado iyo waxay isku difaacayo. Intaasaan maanta idinku yeedhay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.